dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fahmay miisaaniyadda dawladda Soomaaliya ay u qorsheysay maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir miisaaniyadda la horgeeyay xildhibaanada baarlamaanka ayaana lagu soo darin Soomaaliland oo markii hore loo qorsheyn jiray dhaqaale gaar ah sida xildhibaano qarkood ay noo sheegeen xildhibaan Seynab Maxamed Aamir oo muddo badan ka mid ah baarlamaanka iyo xildhibaan Daayo oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxay qabaan in maamul goboleedyada dalka isku mid yihiin loona baahan yahay in si isku mid ah dhaqaalaha loo siiyo waxaan aad uga xumahay wasaaradda maaliyadda waxay soo qorshahay soo sameys oo ah arrimaha maamul goboleedyada maamul goboleedyada ma kala sarreeyaan maxaa dhaca qolo waxa jirta iska lahaysato dhaqaale haysato oo dhaqaalahooda kabi karto hadda waxa ka soo qaada budla ka soo qaada budla waxa ay dakade leedahay ma waxay haysataa budget lacag bay leedahay dhaqaale jiro waxa laga dhiga 100% laga dhiga miisaaniyada la siiyay war maxay ahayd hig shabeelle dakad hadda u dhisan oo jirta ma jirto waa meel ha ahaato meel beeraha ahaato laakiin aad aan uga xumahay in la siiyo 100% la siiyo 30 la siiyo aad aan uga xumahay hata Koonfur Galbeed markii la ka hadlay Koonfur Galbeed meel aad u weyn oo baahdeen weyn shacab weyn arday ka nool shacab tir badan ka nool tan kale lamaad Koonfur Galbeed may ka arday si dheera in arday abaar ka jirta abaar zaid ka jirta hadii meel yar arday ahmad abaarta waliyar ka baahay laakiin abaar zaid ka jirta bakool abaar ka jirta gobolka bay geeb kamida abaar ka jirta shabeelada kamida markan inii dhulki abaar ka jirti dad yey baabacay in arday la arday milyan iyo 500 ilaa 200 kuwan la seeleer arantii aad ahayd arag la hadhaway koror ma ah xilliban cilmi maxamuud nuur waxa uu ka mid ahay xilibanada baarlamaanka Soomaaliya waxa uu nala wadaagay waxa lagu saleeyay dhaqaalaha loo qorsheeyay maamul goboleedyada dalka ka dhisan marka qondooyinka loo sameeyay waa arrimo muxuu ahaayay maamul daadejina weeye waxaanu isleeyahay waa qondooyin ku saleysan mashaariic ka socotay dawlad goboleedyada weeye marka mashaariicdii hore uga socotay umba marka ay daba joogta marka meeshi haddo mashruuca baahidiisu ahayd ayaa markaas ay ka sii socotaa waxa uu ka muuqatay miisaaniyadan hadda muxuu ahaayay la keenay iyadoo ay maamul goboleedyadiina dhameystirmeen in aanan qondooyinkii hore u jiray aan wax weyn laga bedelin marka waxay u baahnayd maadaama ay maamul goboleedyadu hadda wada dhismeen in muxuu ahaay si wanaagsan oo moogtahay ka fiirsashada loo sameeyo lagu saleeyayna baahida mashruucaasi uu ku aadan yahay xilibaana kale ayaa inoo sheegay in dhaqaalaha loo qorsheeyay maamul goboleedyada in aysan ahayn kuwa la siinaya maamul goboleedyada balse ay yihiin kuwa lagu fulinayo mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya xilibaan Sadiiq Xirsi Warfaa iyo xilibaana kale oo baarlamaanka ka mid ah ayaa qaba aragti ah in dhaqaalaha loo qorsheeyay maamul goboleedyada aysan ahayn wax ay dhiibayso dawladda Soomaaliya oo kaliya balse ay ku jiraan deeqaha bangiga adduunka oo ku taageeraya horumarka dalka Soomaaliya waxaan doonayaa inaan dadka qaar waxyaa fara badan oo ay si qald u fahmeen miisaaniyada maamul goboleedyada saddex maamul goboleed ayaa lacag la siiyaa horta saddexdaas maamul goboleed waxa weey waa Hirshabeelle Galmudug iyo South West iyo Koonfur Galbeed lacagta la leeyahay maamul goboleedka Puntland maamul goboleedka Puntland lacagaas waa lacaga mashaariic ah oo World Banking uu ku jiro marka taas in ummada ogaato in ummada maarata lacagahaas waa lacaga mashaariic waay mashaariic weey ma aha wax lacag dawladda federaalka Soomaaliyeed ay u qondaysay Puntland dadku in macnaha maarta ee gobolka Banaadir waa mashaariicyo ee World Bank ka wadeen Soomaaliya saddex maamul goboleed ayaa budgetka ugu jirta in lacag la siiyo miisaaniyada saddex maamul goboleed waa Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaana mid walba la siiyaa bishii $150,000 filayaadani oo lacagahan oo loo qoondeeyey dowlad goboleedyada ee budgetka ee ka muuqda haddii ay tahay su'aashaadu dowlad goboleedyada lacagahan oo dowladda federaalka ahaa si toos ah u bixisa oo dowlad goboleedyada qaar oo maaragtay aan lahayn meelo income ka soo galo sida dekadaha kale ayaa loogu talagalay loo qorsheeyay qaarna waa lacago ku xiran sida mashaariic ay bixiyaan World Bank oo kale oo ku xiran cid walba iyo capacity-geeda iyo ayadu sida ay uga faa'iideysan karto marka lacagaha budget ka muuqda inta badan waa lacagaha noocaas ah wixii marka dawladda federaalka ay bixiso oo budget-ka ka muuqda waa sidaas aan ku sheegay wayna kooban tahay saddex state bisa la siiyaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West la siiyaa madaba iyaga ay sandakada hadda shaqeeya aysan lahayn
وزارة مالية الصومالية وأن إسكودينا إن حقوق كلا أدرى هذا عن كهلنا أي أرنتان عن كل حرير نبلس النوم أيضا سورجلين لكن أركتية كلا دوان وأي قبان حلبان هذا برلمان كايا كسر ليسن دجان هذا كلا دوان وأي متليان